عندنا عرس ولا ما حد واكينا معها ادينا معها وادوفر مش مرك قصلي يعني قال لك هبر قدر ساعتي انك قص المكتب الكاس ملان يروح للكيس سكوت دومين وملايسي دروغيست تعال نقسينكرا كما قسينكرا كما قسينكرا ور الكيس لما نورا ما نورا الكوما يالان arrti si aw chat buudile maalays war daahir ala soo gala sheegay ani banaanka lay u keeno daahir ala soo gala sheegay ani banaanka lay u keeno wallahi daahir ala soo ilaahay baan ku dhaartay meesha ku warko wallahi oo billahi oo tan ribaas daahir ala soo idil amara ku dilin kuma digan dil oo ma aha you know nanoshka laakin beranka atmi wallahi oo billahi oo tan daahir si meesha aan ku warko sabisma berkatu san berka ankaatmi andar al somal tirsadi anan give fuck adaradina ogiin walaalayna ogiin daahir al soraga islaama tirsarno wa dofar dofar dalay anan give fuck like ani bad daahir al soo soo darna kus anan shee ku noolahay wa farxsanahay wa raxsanaya aba waska amsanahay bad qabil magalo daahir al soo naag saati na daahir al soo saad wa wax manaqaan waxa naga soo xarmiya ma garaneyno we don't fucking know asaamna sheega wuu dhahaba adeerkii waa hebel iyo hebel asaamna asaga wuxuu yahay soo sheego aniga wuxuu waxaan ahaa soo sheegabe aniga laan dheera ahay oo hebel iyo hebel hebel kuma umay xirsado wuu soo saaray wicilkan anaga wicil manaqaane wicilkan meel ku imaada ha sheego hebel ay dhalay hebel ay dhalay soo sheegto ani wuu soo saaray hebel iyo hebel ku dhalmiidhi hebel iyo hebel hebel kuma umay xirsado wuu soo saaray wicilkan anaga wicil manaqaane wicilkan meel ku imaada ha sheego hebel ay dhalay hebel ay dhalay soo sheegto ani wuu soo saaray hebel iyo hebel ku dhalmiidhiino mashallah inaan goodi laab agne iskaal ka yaan degna kohodi lama ahaay guryihiin waa kuwe kaleyba la sheeg anugu meeshaan ka imaada asaan afkiis ka sheeg samaha walaan wacal maahi adiga wacal ahe meeshaad ka timid sheeg hebel hebel baa idalde oo hebel hebel la yaqaana baa idalde oo hebel hebel la yaqaana baa idalde no qofku taqaana mashad daahir ala soo ma noolid wacal baata wacal wacal dala wacalna ma la yaqaana de who the fuck are you we don't fucking know you like aad waa sheegad maahan meesha ka imaaday you know dad naan deer laan deer laan deer dala in the line masha allah shirwa qoraxdo aroorti qayb sayu falara ama qan sarubad ya sheegay waa adeerkay ana sheegay samaha anigu abtirsiga waa sheegday wacalow daahir ala soo wacalow meesha aad ka imaad sheeg anigu waa sheegday adigina wacal tahay hawiya wacal hawiya ku qaraabta ma ku naqaano yaa tahay adeerka qohibal baa dhalay soo sheegay ku dhalay yaa ku dhalay yaa u tahay aabe yaa u tahay awowe yaa awu wax qabriyaahe ilaar ilaah yana bahd hebel hebel diyan ka ayar hay waxa ku jira diyan ka ayar hay xigda afar ikood madow hadda haddu hal ahaala maxaa ka maqan waa afar ikood madow waa ko iyo laba iyo kaa dambe waa kan ku yaaro aan deer maxaa maqa maxaa ku jira si kuwala hawlina hawlina ku qaraabanaya hay maxaa hagshi maxaa u haajo ay sadra waxa ku sheega diyanka aya may maxaa adeena ina naagtay ani makeup waa marsan kara madax aniga hadda timaha waa soo jartay adiga nin waa adiga isku tiis adeena ay sheeg maxaa adeena naagtay siilkayga adeena ina naagay ama siilkayga adeena ay u siil ma jiraa bent haajo siilkayga soo dhigeenaa oo faa ina siil leen baari furo furo siil ma leeyahay furo naa furo xaqiile furo kaamirta ana siil ma leeyahay wal ogyahay aniga siil ma leeyahay naa furo boota wadaay furo yaa waa qofka la rabay inuu cadaynta keeno ma aniga masaxani furo kaamirta siil ma hano furo kaamirta xaqiile siil xaqiile furo kaamirta waa subax daa furo kaamirta
What the fuck you talking about? Hadaan si kale soo saari maxaa aan u sii hadaan si kale soo saari maxaa aan u sii keega baa 2019 kale sameeyay. It's a motherfucking brand new. So don't be fucking jealous. Hadaan si kale na fuck you. Illa had jealous hadaan